munaasabadan oo lagu taageerayay xayiraadii laga qaaday Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkaddii Albarakaat ayay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. munaasabadiina waxay u dhacday sida tan. Albarakaaday Soomaaliyo dhan baa ku soo socota noolow. Albarakaaday noolow. Waxaan u joognaa waa farxadda iyo xayiraadii laga qaaday Axmed Nuur Cali Jimcaale. Waxaan caawa halkaa isugu nimaanay inaan dhahno Axmed Nuur Cali Jimcaale aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in laga qaaday sectionkii la saaray. Waxaan ku faraxsanahay bilaabidda uu bilaabay in lacag la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Caawa waxaan ku faraxsanahay Ilaahay mahadi ha ka gaartee nasriga uu Ilaahay keenay. Aad waxaan marka hore u salaamayaa salaan kaliya laaba Axmed Nuur Jimcaale oo khadka si toosa ugu jira. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalaha halkan isugu yimid, ku faraxsan Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhibaato inoo qaaday. Aad iyo aad ayaa runtii ugu mahadcelinaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed marka isla joogaan, yani sida ay noqdeen istaageen arrintaas xuladaas la istaageen. Aad iyo aad ayaa lagu mahadcelinayaa walaa halkaan isugu yimid. Aad iyo aada u maqlayna mataqaana halkaan la sugmaana caawa. Aad iyo aada ugu mahadcelinayaa barnaamijkan. Waxaan ugu nimid inaan ku taageerno walaalkeen oo laga qaaday xayiraadi. Caawa, meeshaan waxaan u joognaa farxad qaali ah oo qof walbo Soomaali ah ay taabanayso. Waxaan ku faraxsanahay Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Albarakaatba. Maasha allah, Albarakaat waa xwaaladihii u horeysay. Barakaat ha jirto, Axmed Nuurna ha jiro weligiis. Albarakaat haddee xayiraataysay sadaqada Axmed Nuur Cali Jimcaale ma joogsaneyni, waxqabadka ma joogsaneyni. Haddee noqon lahayd scholarship, haddee noqon lahayd hooyo dhashay oo dhibaataysan oo wax loo qabto, haddee noqon lahayd waayeelo loo respond garay, haddee noqon lahayd curyaaminta equipmentigood. Annagu haddaanu nahay maamulka Khatima State, heer Khatima u ballan waxaa inoo ah Albarakaat. Meel aan Albarakaat ahayn idinkuma ogi heer Khatima. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay walaalkay, waa inaan kasoo qayb galo taas waayan maanta u imi. Caawa, waxaan malaynayaa inay tahay habeen la soo dhaweynayo xayiraadii laga qaaday shirkadda Albarakaat. Waxaad ogtihiin Axmed Nuur Cali Jimcaale 13 sano ayaa xoolihiis iyo naftiisa la xayiray. 13 sano kor buu u socday. Diintiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisa wanaagsan iyo agoontii uu kaalmeeyey iyo kuwii abaaraha joogay, iimaankiisa iyo diintiisa ayaa u ogolaatay inuu ku samro wixii la gaarsiiyey. Dhulkooga naxariistay, Ilaahay idin samada uga naxariistay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mahadsan yahay. Annagana waa uga abaalcelinaynaa wanaagu noo sameeyey, asxaanku noo sameeyey, dhibaatada u qabnay uu nala qaybsaday. Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, walaal hambalyo, walaal gacmo furan, walaal qalbisan, walaal wanaagii aad ummadda u fashay ayay jawaabtooda caawa dhiibayaan. Xawilaadda Albarakaat waxay ahayd umul xawilaad lama soo koobi karo hooyadii xawilaadda ahayd, maadaama xawilaad kalena aanay jirin. Waxaan rajaynayaa inuu yacni siduu u guuleystay inta noloshiisa ka dhiman uu ku guuleysto, Ilaahayna garab galo. Shirkadda Albarakaat intii u dadaashay ama ka qayb qaadatay ama la xanuunsatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abaalkaas waan idin hayna. Axmed Nuur Cali Jimcaale oo hambalyeynaya, hadal badan waa liiga fiican yahay. Waan idin salaama Albarakaat, waan ku faraxsanahay xawaaladii u horeysay oo lacag lagu wada diro waaye. Barakaat intay xirnayd dadaallo badanaa jiray, dhammaan madaxweynayaasha dalka soo maray, ha ugu horeeyo madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan, ha ugu dambeeyo madaxweynihii ay noqotay inuu asagoo jooga Barakaat la sii daayo, mudane Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti, nolosha Sheekh Axmed uu leeyahay.
أحمد نور وحلينا نورش هذا أنت كأجاه رتي أمانة دونك كنا ولو وحن ربا يدو لو ود أجيه مركلنا ندش إنه يهي أباه دنيرتا أباه أقانتا أباه هويينكا أباه مساكينتا وهي ليها بشده.